هويداسي waxay u haysatay markii hore inay ahayd uur inay leedahay ay u haysatay muddo ayay muxuu ahay in ku taameysay inay uurkaasi wax ku dhasho qalliin isbitaalka martini maanta loogu sameeyay hooyo xabiiba cali ibraahim oo la xanuunsanayd buro in ka badan 30 kilo ayaa lagu guuleystay xabiiba cali ibraahim oo muddo badan la dhibaatooyay xanuunka burada ah ayaa waxa qalliinka maanta ku sameeyay doktor abdirxiin umar amiin oo kamid ah dhaqaatiirta isbitaal martini ka howlgasha doktor abdirxiin umar amiin waxa uu sharaxay adeegyada isbitaalka martini oo uu qabto bulshada soomaaliyeed maanta waxaan sameeyay qalliin aad u culus maamo la yiraahdo xaliima cali oo ka timid awdheegle maamadaas oo muxuu ahay muddo ka cabanaysay ama dhib ay ku haysay buro weyn oo caloosha kaga taalay buradaasoo dhammaan buuxisay caloosha qaybaheeda dhan buuxisay laga soo bilaabo feerta 11aad ama 12aad ilaa iyo miskaha intaas haysatay hooyadaasi waxay u haysatay markii hore inay ahayd uur inay leedahay ayay u haysatay muddo ayay muxuu ahay ku taameysay inay uurkaasi wax ku dhasho laakiin markii waqtigiisii uu dhaafay sanad iyo bar ay wasiday ayaa waxay u aragtay ama sanad iyo dhowr bilood ay wasiday ayaa waxay u aragtay inay ahayn muxuu ahay wax canug ayna ahayn laakiin markaasi ay tahay dhib kaloo haysta sidaa daraaddeed ayay waxay kusoo gaartay magaalada muqdisho waxay noo timid 30kii bisha may ayay noo timid kadib baaritaan badan markii aan sameynay waxaan ogaanay hooyadaasi inay uur laheen ayna tahay xaaladda haysata buro weyn oo caloosha kaga taala saddex maalmood waxaan u sameynaynay prostation fiican inay qalliinka geli karto iyo kale ayaan hubinaynay kadib markii ay suuxiyaasheena ogolaadeen inay suuxin karaan oo suuxinteeda ay suurtagal ay tahay sidaa daraaddeed ayaa qalliinka maanta ku sameynay ilaahayna waanu guuliyay alxamdulilah agaasimaha isbitaal martini doktor cabdirsaaq yuusuf axmed diyaaruddiin ayaa ka warbixiyey qalliinka maanta lagu sameeyey xabiiba cali ibraahim waxaa maanta runtii aad ku fargaraynayseen hooyo soomaaliyeed oo la dhibanayd xanuun muddo dheer ah buro weyn in ka badan 30 kiilo jirkeeda ay ku jirtay adeegan caqla-aanta ah oo isbitaalka martini ay ka faa'iidaystay maadaama aysan awoodin inay iska bixiso adeegyada lacagta ah ee qalliinka ah qalliinka maanta wuxuu tusaale u yahay waxyaabaha joogtada ah isbitaalka martini uu qabto oo regularka ah aana jeclaysanay maanta inaan bulshada la wadaagno haddii ilaahay iraahdo sanadkii hore oo kale ay ahayd sidoo kale kiisas sidaan oo kale ah aan fulinay laakiin kan maanta wuxuu kaga duwan yahay waa buradii ugu weyneyd marxalada inta hadda isbitaalka aan joognay ee lagu qalo 20 kiilo 18 kiilo 12 kiilo kale hore waa loo arki jiray gobollada meel walbana waa looga imaadaa waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tiimka dhakhaatiirta ah ee qalliinka maanta fuliyey iyo kuwa badan oo culus fuliyey oo uu hogaamiyo doctor cabdirxiin umar amin iyo dhakhaatiirta kala shaqeysa saarada qalliinka qaybta haweenka iyo qaybta qalliinka labadaba kalkaaliyaasha iyo caawiyaashooda intaba